maayarka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Umar Cabdi golihiisa deegaanka oo ay weheliyaan isuduwaha dhirta iyo daaqa xogayaa fulinta dawladda hoose taliyaha ciidanka booliska ayaa bilaabay howlgal ay ugu magacdareen badbaadinta dhirta waxayna kormeer indhaydheena ku soo mareen deegaanada Jiri iyo Caada oo ay deegaanadaasi ka jirto xaalufin baan oo lagu hayo dhirta waxana howlgalkani loogu gurmanayay dhirta lagu soo qabtay xaalufinta dhirta oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba faa'iido badan inoo leh waxana howlgalkan uu noqonayaa howlgalkii ugu ballaadhnaa ay qaadeen golaha deegaanka degmada Gabiilay iyo laamaha ammaanka kala duwan iyo weliba wasaaradda dhirta iyo daaqa waxana saaka xafiiska golaha deegaanka degmada Gabiilay kulan ballaadhan ku yeeshay odayaasha dhaqanka laamaha ammaanka xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiilay isuduwaha dhirta iyo daaqa gobolka oo meel iska mid ah ka istaagay xaalufinta lagu hayo dhirta iyo deegaanka waxayna kulankaasi ka soo saareen qodobo adag oo digniin loogu dirayo dadka ka ganacsada dhirta walow ay sheegeen in qofkii lagu arko uu muuteysan doono xabsiga waxaana ogurin halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka odayaasha dhaqanka hadli maayarka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Cumar qodobo adag oo lagu dhaqmi doono dadka iyagu ku foogan xaalufinta dhirta xagga xusha oo magdhirtii oo sixun loo shidayo taasi oo keenaysa xaaluf nugu yimisaan leh sidii nugu hortegi lahay dadkana ay nuga wacyi gelin lahay runtii dadka waxaan uga diganaa inay dhirta nabadgeliyaan waayo dhirta waxa weeye nolosheenni waxa weeye waa inaga ku nool waayo xoolaheenniba ku nool xoolina inaga ku nool maalintii dhaweyde khamiistii ee bisha ahayd 25 waxaan ku baxnay deegaanada deegaano badan oo Jiri, Caada, Hajlay dadka deegaanada maanta iyo wixii ka dambeeya ninkii geel qoyan shida iyo ku qalalan midnaba waxba kama ogolin midnaba waa inaan la shidin kiish xulo ka soo socda waqooyi ooga iyo bari midnaba ma ogolin gobolka Gabiilay cidii hawsha gashaana cidna yana eersanin waxaanu marin doonaa xeerka xaalufta ee deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland baan waafajin doonaa sidoo kale waxaan halka fareen uga dirayaa gaadiid leyda inta badan gaadiidka way soo karaysataa dhulaysatadu iyagu ma laha ninka gaadiidkiisa lasoo saarona 500 oo doolar dad garaaxan tahay ha iskaga soo rarin gaadhigaaga hadhowna ha nagu soo cabanin waxaan baa ku dirayaa xukuumadda Soomaaliland waxaan leeyahay priority 1 ha la siiyo deegaanka dhibaa ka taagan dadkii abaar kusoo noqnoqota dhulkii oo go-ay baa haysata meenta xaalufka sabiiniya xuxusha shidiya dad in lasoo qabtay ayaan u daba socday haddaan odayaashiina anaguna waxaanu diyaar u nahay warka inaan wax kala qabanno oon aad iyo aad wax kala qabanno arrinnamadan anigu waxay dhibahay ama dembi haystaan inu ka badbaadino qolada iyo kaashanno magarasa maamulka iyaga la kaashanno iyagana aan sii dayno wax dambana aanay ku noqon ayaanu go-aan ku gaadhay alxamdulilah cala salaam maamulka inaa isla qaadanay laga bilaabo maanta waxaanu mas-uul ka nahay sidii wax looga qaban lahaa eenu wax ugala qaban lahayn o haddaanay shicibka dadku dawladdu aanay waxba la qaban dawladdu waxa ma qaban karto inaanu dadkana uga faranuugo banaan waxna u sheegno hortoodna baxno dabadoodna baxno isla raacno dabada si wax looga qaban lahaa ayaanu magarasa diyaar u nahay islana qaadanay maamulka gobolka iyo anagu waxaan u jeedinaynaa deegaanka tallaabada maanta dhaweyd la qaaday ee xukuumad soo qaaday waa tallaabo socon doontoorta maa tallaabo istaagaysa waa tallaabo ku socon doonta maanta wixii ka dambeeya qofka lagu qabto inaanan ka daba tegin maanta waa fadaba nimid waxaan ku qabsanay xukuumadda inuu dhinac maray waana arkaa weyn waataana uu oran jiray laakiin maanta kol haddii ay xukuumaddu inaga aqbashay damaanadii nimadaasi siimaanadiina waa damaynana haddii lagu qabso mar labaadna kadaba tegi mayno ka dambeya maanta maqaan ugu la qabanna kadaba tegi mayno marka lasoo qabto diniinta maanta ha ogaado miiryaha waxaan doonaa xukuumaddu inay deegaanka kala wata inay ay kaal gasho oo daawaxa qoos jirada dhirtaas howlgalkaasi saan ka warranay wuxuu ahaa howlgal aan ugu kuurgelinno dhibta lagu haya deegaanka deegaanada aanu soo marnay oo dhan laba qodob baa ugu muhiimsanaa mid wax weyde buurihii oo lootay midina wax weye dhirtii oo la jarayo oo geedkii weynaana la ololinayo oo dhuxul laga dhigayo geedkii yaraayo xooluhu daaqayayna loo adeegsanayo dhuxusha ama ha lagu horiyo ama ha lagu bakhtiyo dhibtaa weyn baa runtii aanu kala soo kulannay oo arrin aad iyo aad u adaga
هولغالكان هو إسكاشان عن سميني وحلقو بابيني إلا كنتم قوبات وماليه لغو دياريني يبحشا وحلقو ساقبان إلا سدحية طبان قف ولابا ويسكو تحصلي أيهين داتكي دحشان تجمي مركي دمنا جيدغويني يسرتاك iyagoo arintaa runtii ka xun sameeyay hawlgalkaas wuxuu hawlgal runtii wax ku ola halkan maanta waxa lagu joognaa sidii aanu fariin ugu dir lahayn shacabka iyo cid kasto arintaa ku hawlan isla markaana aanu arintaa hore uga wada hadli lahayn odayada dhaqanka iyaguna halkan nala fadhiya u bilownay baan u wadana haddii tahay dawladda hoose haddii tahay wasaaradda deegaanka iyo haddii tahay gobolkaba hawlgal istaagaya ma aha waxa ka warqabtaan dhibaatada abaaraha soo noqnoqonaya ay nagu hayso abaarta waxyaalaha kow ka ah waxa ka mid ah nabaad guurka dhulka ka dhacaya innamada dhalinyarta ee garab raratada ee buuraha u galay inay geedaha gumaadaan ee taa beddelkeeda beertoodii ama ceel ku yaala ama durdur ag marayo ka tegey runtii wax la qaadan kara maaha digniin adag baan ugu dirannaa waxa weeye maanta odayaasha 13 qof waxaanu isla afkarnay in la siiyo oo iyagu damaanad qaadaan inaanay wax dambe ka yiminin laakiin wixii ka dambeeya macal odayaashu waxa weeye waxaanu in sharciga la mariyo odayna aanu ka daba iman dhul la shido iyo meel la guba midna aanu jirin baanu isla qaadanay arrintaas waana soconaysaa marka ninka geedka jaraya iyo ninka gaariga ku soo qaadaya iyo gabadha buurta inanka lacagta ugu dirasa si uu dhirta u soo gumaado saddexdoodaba digniinta waan ugu dirannaa maanta waa naga digniin wixii dambe xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla baa laydinku qaadayaa walaa oday baan idinka daba iman walaa inan baan idinka daba iman. Si kastaba ha ahaatee, hawlgalkan ayaa noqonaya hawlgalkii ugu ballaarnaabid ay qaadaan dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo wasaaradda deegaanka. Waayelna Xaji, warbaahinta qaranka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.